rsiiska markaan waxuudhawarka jogtay isra'el io maraykanka baaq deg deg ayuu soo saaray waxauu maraykanku ku amray in hubka laga joojiyo isra'el maalmo kahor ula jira laakiin markaan wxu kasoo horjeestay xaaladda kase ayuu ku baaqay in xabajoojin deg dega laga hirgeliyo wararku ugu dambeeyey madaxweynaha maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha faransiiska oo si deg dega kulan u yeelanaya iyo xaaladda kadse ayaanu saxibayaal barnaamijkan si gaara uga eegi doona madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa ku booriyey isra'il iyo maraykan kuwa in gebi ahaanba ay joojiyaan duqaymaha iyo dilka dadka rayidka ee ay ka wadaan magaalada khase ee falastiin halkaasi oo ay dhibaatooyin badan ka geysanayaan cadowga gumaysta israa'il waa inay joojisaa duqaymaha ay ku haysa khaso iyo dilka dadka rayidkaa sida warbaahinta ingiriiska u sheegay madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ma jirin wax sharci ah oo ku saabsan qaraxa iyo dhibaatada macron ayaa u sheegay b b c da waraysii la daabacay goor dambe oo jimcihii lasoo dhaafay isagoo intaa ku daray in xabajoojin ay faa'iido u leedahay isra'el caruurtan haweenkan iyo dadkan da-da ah waa la duqeeyey waana la dilay meydad ayaa waddooyinka dhooban caruurtii iyagoo oynaya waalidiintoodii la di leeyay ayaa warbaahintai ay ka muuqdaan ayuu yidhi hogaamiyaha faransiiska emmanuel macron

waxa uu yidhi maraykanka waa in uu dabada ka riixaa sidii loo joojin lahaa dhibta xamaas waa dhibta israel ay ku haysto dhulka falastiin taasi oo uu kala jeedo in duqaymaha israel ay joojiso maraykanku nuamro waxaan rajeenaynaa inay samayn doonaan xabajoojin deg dega ayuu yidhi madaxweyne emmanuel macron markii la weydiiyey haddii uu doonayo hogaamiyaasha kale oo ay ku jiraan maraykanka i britain inay ku biiri doonaan baaqiyada xabajoojinta deg deg ah washington ayaa diidday inay taageerta baqyada xabajoojinta buuxda taa badelkeeda waxay taageertaa joojinta gaaban ee dagaalka si loo ogolaado gargaar bini aadamnimo in kase la geyo camaas ayaa weerarla mufilaana ku qaaday isra'el toddobadii bishii hore e oktoobar kaasi oo ay ku dhinteen u garaan uaoqooo qof sida ay sheegeen saraakiisha isra'el duqeymaha xooggan iyo weerarada dhulka e e israa'el ay ku haysa kasa ayaa tan iyo xilligaasi lagu dilay in ka badan kow iyo toban kun oo falastiiniyiin ah iwaxa ay u badan yihiin caruur iyo haween sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka falastiin israel ayaa wajahda baaqayo isasoo taraya oo ku aadan xakamaynta laakiin waxay sheegtay in xamaas ay ka faa'iidaysan doonto xabajoojinta si ay u xoojiso mowqifkeeda bayaan uu kaga jawaabayo faallooyinka macron re-issaaraha israel benjamiin netanyahu waxa uu soo saaray waxaana uu ku sheegay in hogaamiyaasha adduunka ay tahay inay cambaarayaan waxa xamaas ay geysanayso oo ay cambaareen israel dembiyadan ay xamaas maanta ka geysatay khaso waxa ay biri ka dhici doonaan baariis new york iyo meel kastaoo adduunka ka mid ah ayuu netanyahu yidhi waraysiga waa macron wa -ma ee b b c da ayaa la sii daayay maalin kadib shir bini'aadanimo oo khaso lagu qabtay taasi oo looga hadlaya xaaladda يسدوك لاري مهل إلى فلسطين ماكرون واحو الشاقين قبل بدا عد اي دمان دولة ده هي هيا ده هكالا يكسو قبق داشر مدحيات كهاس اي احيد انا نجلنا حالك لأو انا هين مرك جوجينتا بناء الدني ماذا؟ ان لاقا دا حب جوجينتا سلو الالي ونلوش الدمان دات كريت كاي وحبا اي نوكولا هين اي دباتو ينكي كرد عاي اسرائيلي وارر كحماس defacto maanta waxa ay sheegtay in dad rayida lagu duqeeyay qeybo badan oo ka mid ah israel xaqiiqdii ilmahan hablahan iyo waa duqowda waa la duqeeyey dhammaantood waana la dilay markaa ma jirta sababtaasi ay ku timi in sharciyad ahaan loo eego marka waxaannu ku boorinaynaa isra'el in gebi ahaanba ay joojiso wax ay waddo ayuu mar kaale macron si adag ugu celiye qaramada midoobeya kooxda xuquuqda caalamiga ah ayaa ka digaya xaalado bini aadamnimo oo ba'an oo marinka qaso ka dilaaca iyadoo ururka caalamiga uu sheegay in nolosha hal milyan oo carruura ay ku xiran tahay dun oo ay ka dhaarracdo tan io markii dagaalku u bilowda faransiiska ayaa mamnuuca isu soo baxyada falastiiniyiinta lagu taageerayo waxaana ucaad waa cadcadaadis ku saarayaa dadka isugu soo baxaya wadooyinka si ay uga soo horjeedaan dilka dadka rayidka ee kaso shir madaxeedka caalamiga carabta iyo wadamada islaamka ayaa maalmo ka hor lagu soo gabagebeeyay rayaadh mana jirto tallaabadii ay soo saareen waxyaabihii ay soo saareen tallaabo ka mid oo la qaaday waxaana looga hadlayay xaaladda qaso oo dhan

shir-madaxeedka sabtidii lasoo dhaafay ayaa lagu cambaareeyey gardarada isra'el ee maranka qasa dimbiyo dagaal ayaana loo aqoonsaday xasuuq baahalnimona waa lagu diray in arrimo bini aadanimada ka baxsanna israel ay geysatana waa lagu eedeeyey waana la isku raacay ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan lagu daabacay ama warmurtiyeedka laga soo saaray shirka waddamada islaamka iyo jaamacadda carabta eryaad lagu soo gebagebeeyey waxay sidoo kale ku baaqeen in la joojiyo guddoominta khase ogolaanshaha gargaar bini aadanimana la gaarsiiyo joojinta dhoofinta hubka israa'el ee ay ka helayso maraykanka yareer galbeedka sidoo kale waguwaa lagu soo saaray kulankan hogaamiyaasha ayaa dalbaday in golaha maanka ee qaramada midoobay e uu qaato xal adag oo aad u adag si loo joojiyo gardarada isra'il ee kasa مركز هو روح اللي فيلا <applause> يينا يكاقي بقلان لابي لابا تنكو حبنودي أروركا دا معادا عرب تبالس مركز دنبه وحا شركة لغو كردي أروركا إسكاشي إسلامكا أو أي سيلو يقانو أو أه أرور بلاران أو أي كومي دي سيهين كونتوني تدبدو أو بدن مسلمين كواسيو درالكا دا معادا عرب تا إكاتر هاشم أهل بارا وكاتر سان الجزيرة أي شيئين هديه أنو لا يسكر عالسنين سنين كسوق يبقال كشركة لتجدوا أنو فايدة لحين دوت إن إسرائيليون تو أنو الضن كلاحين وحكا أو ودحية أو أي سي يسيدو أو غامياش جامعة دا عربتا مركا ديكتو ورمرتيت كوا حد ريمي ساين هو غامياش عربتا يكوا مسلمين تاهيبا أنو هيسان هاب أي كوريحان حب الجوجين مرن بنا يوري شركني وحاو واها ميد لو ايغ يو موقال كمن نمدا دوني دا عربتي مسلم كوا هذل بيال او آنو غان لحين عربته او دان ما اي سنكو آن سنين ان اي كاقب غالان شركان سوابتو اه كلا دوانان شيها وين يكلا قيب مهم كاي شركا تاسي وحي سواب ان هذل كان اريادا اي كا عدين اما اي سن عدين او استعمالك استعمال كا قاب كا daxalsugaha sacuudiga maxamed binu salmaan oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo hwlgalada militaria ee khasal lana sii daayo dhammaan maxaabiista iyo sidoo kale waxyaabaha la haya tani waa musiibo biniaadanimo oo aama caad cadaysay guuldarada beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay soo afjaraan xadgudubyada guud ee israel ee sharciyada caalamiga ah ee biniaadanimada waa ka gudubtay ayna cadaynayso herarka laba geesoodka ye caalamka u qaatay ayuu yidhi

ee dhallaanka caruurta iyo haweenka kasa isagoo dib u cusboonaysiiyey baaqiisa ku aadanaa xabajoojnada deg deg ah waxaa deg deg ah ee qasa ma aha in la hakiyo dhowr saacadood halkii aan u baahannahay xabajoojin joogtoah ayuu raaciyey ma gelin karno iskacaabiyyaasha xamaas ee difaacaya dalkooda inay la mid noqdaan kuwa waa qabsaday لحنا ما كفلسطين محمود عباس أو مازم يا إفتي مين غصة كسكو إسرائيل دان تكل بيت الله يستو أي سيد أو وحنو جوبا قمرية كن كينو جوجي قدر رضا إسرائيل قابس الشدة حد جذبي ذا يسمع الدلك ee gobollada iyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka falastiiniiinta majiraxal milatari iyo mid amni oo la aqbali karo maadaama ay dhammaantood fashilmeen waxaa si cad u diiday dadaal kasta oo lagu doonayo in dadkayga looga barakiciyo khasa ama daanta galbeed ayuu cabaas ku daray amiirka qatar sheekh tamiim bin xamed althani ayaa su-aal ka keenay ilaa intee la eg ayay beesha caalamku ula dhaqmi doontaa isra'el sidii in awaa ka saraysa sharciga caalamiga ah dunida caalamiga ah ayaa weli ah mid difaac ah dhammaan muuqaalada hortooda ah yaa qiyaasi karay in cisbitaalada si cad loo duqeeyay qarnigii koowii labaatanaad ayuu weydiiyey mowqif wadajira oo midaysan wasaarada arrimaha dibadda ee sacuudi carabiya ayaa sheegtay in kulankooda jirka ah ee jaamacadda carabti i o ic la qabtay si looga jawaabo duruufaha gaarka ah ee ka dhacay marinka qas ee falastiin iyadoo dalalku ay dareemayaan baahida loo qabo in la mideeyo dadaalada ay ku soo baxaan mowqif wadajira oo midaysan o i c waxaa ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah adduunka islaamka oo dhan oo ay ku jiraan dhulka falastiinka ee diriskala ah sida masar urdun lubnaan turkiga iyo ciraaq cabdulfetax alsiisi madaxweynaha masar ayaa ku nuxnuxsaday in siyaasadda ciqaab wadareed dil go-doomin iyo wareejin xoog ah ay tahay mid aan la aqbali karin tani looma fasiran karo isdifaac waana in si deg dega loo joojiyaa iyadoo iraan marar badan ay ka digtay in baaxadda dagaalku uu sii ballaaran doono haddii isra'il ay joojin weydo weeraradeeda ay sidoo kale madaxweyne ibrahim raasi waxa uu ka qaybgalay kulankan ka dhacay riyaad taasi oo noqonayso booqoshadiisii ugu horreysay ee madaxweyne iraana muddo kow iyo toban sana uu ku tuga sacuudiga duqaymaha indhan la-aanta ah ee ka dhanka aaqisa waa in la joojiyaa ayuu yihi raase isaga oo intaa ku daray dowladaha islaamka waa in ay u magacaabaan ciidanka gumaysiga iyo nidaamka gardarada ah ee israil u raragixiso